محمد عبد واري مدحوينها دولت قبلات كير شبيلة يا دبو قصو لابتين مقالة جوهر عاصمة دولت قبلات كير شبيلة إساقو مدوين كي ودن بيه هو لشاق ومقنا دل كدب ديسي يقودي هيسا وحاسو دوين تاكد برباهين تلاها اللي مدحوين كو حقين كدولت قبلات كير شبيلة علي عبد الله حسين علي كل الله مدر مدحوين سولو كسولو عاصمة دولت قبلات كير شبيلة جوهر حالة دو قاد اي واناكسن تهي هدي لغا رأب هل دينا عود ديگان كميدا دولود غبالات كوي داقالو تديريس حق وضي كسو عصبونا دين انت كانت الحالة دو عادي وحولة سوف كان حتى مجران وحوكو لان السودو ييغن ورهجين ان شاء الله ديره لكما وددكاس ورالكا اني كهتان دمتو دي ديگاس دادان ايو سيدقل دمكو دادان ايو اني ننفهم دونان وناك اي ان ودهادا دي قوغل لغان ان ورهجين ان هذه هذا دمها سنتها مدرنا بالحوين السودة وكلها مدحوين هذا دولة قبلات كير شبل اللي محمد عبد وارع يا وحا سيقو قول يسو وكاها الله يدقال بيلت جدا كسو عنا يدقى نذير شبل اللي وحانا وشيقي إن أي كور تجي دونان داد كدنين يا إن أي سي هوريان دقال كاسي كنتي أنقو حانو أرقنا دقال هذا سؤين يهيم دقال نصيب دخرا دقال محو هاي عدو وكفا إيدي سنايو دقال أو حبل لقفا إيدي dagaalo horumarka iyo walaaltinimada Hirshabeelle lidi ku ah dagaalo meesha aan higsaneyno iyo nabadkooda noloshada ka soo horjeeda ayadoo dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka cadawga iyo dhibaatooyinka noloshuba ay haystaan in haddana dhaxdeena aan ka dagaalano waa dhibaato runtii dadka mas'uuliyiinta oo arintaas ay xanuunka ku hayso oo ahlu khayrka oo ku dhax jira ciidamada kala dhax fadhiya oo ha ahaadaan kuwa maxuu ahaay ciidamada qalabka sida ama mas'uuliyiinta Hirshabeelle ciidamadooda iyo mas'uuliyiintooda ku dhax jira odayaasha deegaanka culimada intii wanaagsan oo arintaas naga qayb qaadanaysa aad aan u mahadcelinaa dhinaca kaleeto dadka niyadda iyo gacanta iyo maskaxda iyo afka ku taakuleynayo inay dagaaladaas u socdaan oo runtii aad u nasiib darra oo dad ka mid ah ay mataqaanaa ay dhaqan yihiin oo dad ka mid ah ay yihiin maxuu ahaay mas'uuliyiin oo dad ka mid ah ganacsade ay yihiin oo dad ka mid ah mas'uuliyad kale ay leeyihiin dagaaladaasna ay ku raaxaysanayaan ayna hurinayaan waa nasiib darro dadkaas waxaan leeyahay aakhirana xisaaba idin sugeysa adduunna waa idii jeedna waa idii aragna waana iska kiin celinaynaa war dadka aad ka dhalateen oo degaanadiinnii ah ood ka soo jeedaan ood xoolaha u leedihiin ood dhaqanka u tihiin ood culimmada u tihiin dhiiggoodood daata waxba ka faa'iidi maysaan annaguna ilaahay idankiis biidnillaahi tacaalaa haddana waa ku dhex jirnaa waana ku dhex jiraynaa ciddii isle muxuu ahay dagaaladaa sokeeye ayaa Hirshabeelle dhibaato ku gaari doonta ama muxuu ahay Soomaaliya ku gaari doonta Hirshabeellena weligeed jire Soomaalidan weligeed jire idinku uma xisaab darro iyo cuqub cawaaqib xumo iyo aakhira xumo iyo adduun xumo ka dhaxlaaya safarka madaxweynaha ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli goor dhow la filayo inuu furmo galfadhiga baarlamaanka shanaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Yasiin Mahdi Maxamed ee Qalfa raadiyaha iyo telefishinka Dalasan Jawhar